meeshan dastuurka xitaa laga mahadlin maanta waxa laga hadlayay wadadii loo mari lahaa dastuurka la aadi ma wadana loo mari ma lana aadi ma qof taaba kartaa ma jirto ya hadii la aadayna waa dagaalamaan wax aniga hadda aboon ila ma ah aqalka sare iyo gudoonka golaha shacabka arinta muhiimka laf dhaar ku ah dalka ay maanta meeshan habraacay looga hadlay lagu ansixiyay marka arrinkaasu in la ansixiyo oo waddanka dastuurkiisa la dhammaystirana dalka iyo dadka ayaa faa'iido ugu jirta xildhibe qaarkood ayaa diidanayay gabar ha diidaana maxamed laakiin xildhibaanku waxaa fiican amba waajib ku ah inuu fadhiyo kursigiisa markuu wax diidayo meeshaan dastuurka xitaa lagama hadlin maanta waxaa laga hadlayay wadadii loo mari lahaa dastuurka la aadi maa wadana loo mari ma lana aadi maa qof taaba kartaa ma jirto ya hadii la aadayna waa dagaalamaan wax aniga hadda haboon ila ma ah arrinkaas waa xildhibaan kuma haboon xildhibaana qaarkood waxaa la sheegay in hore u diidanaya in labada aqal ay wadajir u kulmaan arrimo badan ay ka hadlaan maanta xildhibaana labada aqal way kulmeen maxaan igula qanciyay mas-uuliyadna saaran waajib waajibaad dastuuri ahaan gudahaynoona saaran annagu shaqadayna waa inaan fulinno wax kasta oo waddanka xuquuq u ah qodobada qaarkood sida madaxweyne ku-xigeen iyo in la sameeyo ra-iisul wasaare meesha laga saaro laba xisbi siyaasiyiin hore oo xilal dalka kusoo qabtay ayaa diidan haddii dastuur ay qodobadaas ku jiraan laidiin keeno ma ansixinaysaa dalka ee dadka waxay dan ugu jirto waa ansixina sideedaba waa ansixina waxay dalka ee dan ugu jirto dastuurku meel gaarina waddanka baarlamanka koowiyo tobanaad baarlamanka toddobaad baarlamanka sideedaad baarlamanka sagaalaad kiyo tobanaad intaasaa ku guuldaraystay inay dastuurka dhammaystiraan marka annaga koowiyo tobanaad waa ku hamballeeyaa in inay iisheeg dhammaystiraan dastuurka dalka waddanka dastuur yeesho aad iyo aad u mahadsantihiin.